iyo senatarada iyo xildhibaanada walaalaheen reer galmudug oo maantay annagoo ah wafdi reer puntland ah oo wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleba ka kooban aanu shir kula qaadanay hotel global koonfurta gaalkacyo ee galmudug. Runtii shirkaas waan uga hadalnay arrimo aad muhiim ugu ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan labada dowladood ee galmudug iyo puntland ee Soomaaliyeed, khaasatanna magaalada Gaalkacyo. Arrimaheedana aanu ka hadalnay oo ay labada maamul iyo dadka walaalahaaba ay daris ka yihiin, waxaanu si gaar ah halkan maantay uga wada hadalnay oo runtii dhanka galmudugna saynu wada ognahay walaalkeen wasiir Faqi oo ah wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kaleba ay joogeen, aanu si gaar uga hadalnay arrinta amniga, sida laysaga kaashan lahaa, sida laysaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada oo dhibaato xoog leh runtii ku haysa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna gobolkan ay labada maamul daris ka yihiin dhibaatooyin ay ka geystaan. Hadda kuwii ugu dambeeyay ka mid ahayd qarxi ay ku fuliyeen oo ay ku dileen walaalkeen guddoomiyihii gobolka mudug ee Puntland oo shalay tacsidiisii ama munaasabadii tacsida laysugu wada yimid. Waxaanu ka hadalay sidii dadka reer Puntland iyo galmudug ee walaalaha laysugu soo dhaweyn lahaa, horey loogu sii wadi lahaa dadaalkii muddada soo socday ee nabadaynta, laysugu xiri lahaa bulshada oo laysugu soo dhaweyn lahaa. Waxaan ka hadalay sidii labada maamul ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca maxaa la yidhaahdaa hay-adaha dawliga iyo dhismahooda. Waxaan rajeynaynaa haddii lahayd arrimahaas inay horay usii socdaan. Waxaa la wixii ku xeeran xoojinta amniga, iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada, iyo iskaashiga iyo isku xirka nabadda iyo adkeynta xiriirka bulshadana. Waxaa la wixii kale ku xeeran oo ama ha noqoto siyaasad ama ha noqoto arrimaha kale ku xeeranna inaan insha allah ka wada shaqeyno. Waxaan rajeynaynaa arrimahaas inay shaqo isu beddelaan haddii lahaydmo aanu halkan maanta kaga wada hadalay, ayna dadku dareemaan sida ay galmudug iyo puntland haddii shalay cadow ka faa'iidaysan jiray oo madaxa isu gelin jiray oo Gaalkacyo iyo inta ku xeeran ay noqon jireen meel dagaal, in maanta la arko mas-uuliyiinteedina inay garbaha isaystaan, ilaa madaxweyneyaal, ilaa wasiiro, ilaa gumaratoorayaal, ilaa meero, ilaa iyo bulshadii ay garbaha isaystay, odayaashii iyo ismadii, haddii lahayd mana laga shaqeyn doono sidii deegaankan iyo labada maamul deegaankoodana ay u noqon lahayd meel nabada horumarsan, labada maamulna ayagoo garbaha isaysta ay qayb uga qaadan lahaayeen Soomaaliya inteeda kalena sidii cadowga looga dulqaadi lahaa, dowladnimadeedana looga